طبعا غوركو ارن وين ودينتين الاسلام كي دقمد سوبنبا اي تلمامايان طبعا الله سبحانه وتعالى امه كستابا اما شي كستا او كون كان كنول و هو كسميه لبي ددق اسباهن taran kana oo muhiim u yahay guurka aadanahana kaas ayuu muhiim u yahay ilaahay subhanahu wa ta'ala ayada farbadan ayuu ku tilmaamay ahadiista nabiga nabi ku cadahay nabigu wuxuu leeyahay alayhi salatu wasalam tanaka hu takathuru fa inni mubahim bikum al-umam yawm al-qiyamah wa ah guursada oo guurku u dhirigelinay nabiga alayhi salatu wasalam sidoo kale nabigu wuxuu leeyahay dhalinyarada asaga oo la hadlay man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj fa man lam yastati' fa alayhi bis-sawm fa innahu lahu wijaa wa dabcan ku dhirigelinayo dhalinyaradu in ay guursadaan qofkii guur awooda dhalinyarada ha guursada ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam leeyahay haddana waxaa loo baahan yahay guurku maadaama uu yahay shay mustaqbal ah oo qofka noloshiisa inta ka dhiman saameynaya wuxuu u baahan yahay inaan lagu fududaanin oo aad iyo aad iyo aada looga fiirsado maxaa yeelay haddii gurigaasi aad dhisayso aad fudud ku fuusho oo fudud ku samayso waxaa halis ah inuu haddana si fudud ku burburo guur burburana dhibaatadiisa ayuu leeyahay oo qofka saameyn ahaan kama haro maxaa yeelay waa arrin weyn oo qofku inuu u tabaabsheesto mudan haddii marka uu fudeed ku galo oo uu si degdegsiimo ah ee ku galo waxaa khatar ah in qofka gurigii uu ka burburo dabcan waxaan wada ogsoonahay dhammaanteen dhibaatada hadda guryaheena inta badan taala oo dabcan ah in inta badan furriinku uu nagu badan yahay Soomaalida gaar ahaan gobollada koonfurta Soomaaliya marka la sii yiraahdana ay aad iyo aad ugu badan yahay magaalada Muqdisho na sigaara ee meelaha aad ugu badan yahay furriinku ka mid yahay waxyaabaha loo aanayay ee ugu waaweyn waxa ka mid ah in guurka si fudud oo aan ka fiirsi lahayn lagu galo marka gabadh iyo wiilba waxaan dardaarmayna oo arrin muhiimana ah ee guurku waa arrin weyn ee dabcan culimadu markay tilmaamayaan waxa ay leeyihiin qof mar horeba inuu guursado wuxuu u baahan yahay waqti farabadan inuu wax badan ka akhriyo wuxuu u baahan yahay inuu talooyin farabadan helo wuxuu u baahan yahay inuu u tababsheesto wuxuu u baahan yahay qofka uu nolosha la wadaagaa inuu aad iyo aad uga fiirsado dabeecadaha iyo sida qofka ay isu keenayaan waxaas oo markuu waxay muhiim u yihiin sida gurigaana uu u sii tagnaan lahaa waa aragtayna marka guri la dhisaayo aasaaskiisa waqti badan qaata inta kalena waxa laga yaabaa in si degdegsiimo ah ay isaga dhamaato sidaas daraadeed guurkuna waa la mid wuxuu u baahan yahay in aasaas adag loo dhigo oo aan lagu fududaan taas ayaana keeni karta inuu gurigaasi waaro oo jiritaankiisa iyo waayo badan uu jiro ilaahay idankiis waxaan rajaynayaa in ilaahay subxaanahu wa tacaala qof kastaaba uu waafajiyo in fudeydka uu ka ilaaliyo oo si kaadsinyale oo deganaasho leh oo maskax iyo caqli farbadan uu ku jiro uu qof kastaaba ku doorto noloshiisa mustaqbalka oo guurkuna uu yahay dabcan inta isguursateena noloshaasi waxay u baahan tahay inaan lagu fududaanin mar walba taxaddar la sameeyo oo aan sahal lagu burburin kuwa hadda waxaa jira guryo dhisan oo sahal ku burburi kara iyaga laftirkooda waa in aan lagu fududaan iyadana inuu gurigaasi burburo waxa laga digayo markasta ugu weyn aan ka hadlaynana waxay tahay in si fudud inta wax u dhismaan si fudud aysan ku dumin markastaba kaadsiinyaha iyo caqliga iyo garaadku ha shaqeeyo marka hore la guursanayana ha lagu dadaalo in si fiican looga fiirsado marka dambena ha lagu sabro in guriga uu dhisnaado oo uu jiritaankiisii la wada ilaaliyo.